Raysal Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roobli wafdi hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar halkaas oo si diirran ugu soo dhaweeyay Raysal Wasaaraha waddanka Masar iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda dalkani. Ujeedka safarka Raysal Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku yimid waddanka Masar ayaa xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah kaasoo ku qotoma iskaashiga dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo dhinacyo kale taasoo qayb ka ah dadaallada Raysal Wasaare Roobli ku bixinayo in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka caalamka ee muhiimka u ah Soomaaliya. Safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya waddanka Masar oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyay safarka Raysal Wasaaraha Roobli uu ku yimid magaalada Qaahira. Waxaa maanta magaalada Qaahira soo gaaray Raysal Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo kadib markii ay ka heleen dhiggiisa dalka Masar caasumad rasmi ah. Waxaa si hab maamuus heer sare ah loogu soo dhaweeyay gelida diyaaradaha airportka Qaahira, waxaana bilaabanaya galabta kulan labada Raysal Wasaare iyo kulan ballaaran oo u dhexeyn doono wafdiga la socda Raysal Wasaaraha. Wuxuuna joogi doonaa maalmo, waxaana laga wada hadli doonaa xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyay labada dal ee walaalaha ahaa, xiriirkaasi oo soo bilowday muddo dheer. Soomaaliya Masarna waxaa ka dhexeeyay waxyaalo badan, waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka.